Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khairi abrada nir chiri adabantimba. Welcome to another story, another inspiring story. And shekadani and waxay ku dhacday and reer sodon sanadood isqabay, Jay iyo Diane. Sodon sanadood bay isqabeen, laba qof oo aad iyo aad isu jecel bay ahaayeen. And waqti wanaagsan soo wada qaatay, welina rajeyniga sodon sanadood oo kale inay sii wada joogi doonaan. Laba qof oo aada isu qadariya, aada isu ixtiraama, laba caruur ay isu dhaleen, caruurtoodii waa u kortay. Waqtigii waxaa la gaadhay sanad guuradoodii soddomaad, markii ay labaduba xadeerto diyaar u ahaayeen inay gacanta isqabsadaan oo adduunka isla maraan oo isla wadamadan. Usually dadku markay yaryar yihiin waqti badan ma helaan, sanadkii laba wiig baa la helaa. Maaragtay weliba waddankan aanu joogno Maraykanka, laba wiig, saddex wiig ayaa sanadkii la helaayo. Ay dadku meelaha leegaga iyo meelaha biyaha u dhow iyo iska yara tagaan, meelo fogfog waqti ay ku tagaan ba ma helaan. Midda kale waxay ka fikirayaan jaranjaradii noloshay wadaano waxa weeyaan, marka hore waynay guri iibsadaan, marka xiga maaragtay waynay maaragtay xoogaa seef gareeyaan, haddana caruur dhalaan mar walba. Jaranjarada kale intaanay gaadhin wuu sii diyaar garoobaan. Marka inta badan vacationada iyo maaragtay inay meelo tagtagaan iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay sameeyaan dib bay u dhigtaan. Waxay isla sugaan inta caruurtu ka korayso, empty nesting, yaa inta caruurtu ka korayso ay la sugaan. Adduunka sida adiguna qorshahaagaad leedahay, ilaahayna subxaanahu watacaala qorshihiisu leeyahay. Balse waxaa jira dad badan oo nasiibkooda dee ay suurtagal noqoto maaragtay marka caruurtu ka korto oo kale, for example ay fasaxooda labadoodaa wiig, saddexdoodaa wiig, afartoodaa wiig intay seef garaystaan ay marba meel ku aadaan. Qaarkood waxay sugaan ba intay shaqada ka tegayaan ay retireman maaragtay qaadanayaan, markaas iyagoo oo laho gacanta isaysta meel walba isla aadaan, marmar groups bay raacaan, marmarna keligooda meel walba aada. Marka noloshana dee waxa laynagu yidhi dee u noolow sidii aad maaragtay berita dhimanaysid, because tomorrow is no guaranteed to you, yeah. Una shaqayso, u dhaqo sidii aad weliga noolaanaysid oo kale. Marka aad bay u shaqaystaan, laakiin wax walba hadhowbay la sugaan xagga farxaddan taraafalka iyo adduunka inay arkaan iyo waxyaabaha inta badan dib bay u dhigtaan, unless ay dad already lacag haysta yihiin. Marka Jay iyo Diane caruurtii markay ka koreen sanad guuradoodii soddobaad ayay waxay ku talagaleen inay maaragtay dalxiis aadaan oo wada dhoofaan, laakiin Jay baa iraxan xanuunsaday. Dabadeetna dhakhtar buu tegay, MRI baa la saaray, waxaa la ogaaday inuu qabo xanuun terminal ah, kanser, noocan kanserka qabsinada gala oo aad iyo aad khatar u ah. Dabadeetna 7 isbuuc baa la siiyey to live, only 7 weeks to live. Adna qorshahaagaad leedahay, ilaahay subxaanahu watacaalana qorshihiisu leeyahay, kiisun baana shaqaynaya. Dabadeetna talaa ku cadaatay markii initial shoggii iyo qaracankii iyo naxdintii ay ka gudbeen, waxaa layidhi wax aanad diidi karayn horaad u yeeshaa, waxaanad ka fursanayn, aad ku khasban tahay, qumucqumuc iyo dee ma jirto. Dabadeetna go-aan bay gaadheen, maxaynu yeelaa Italy baynu tegaynaa. Italy markaa isaga faamiligiisa ayaa originally xagga u dhashay, talyaaniga u dhashay. Markaa wuxuu ku yidhi Italy baynu tegaynaayo dalxiis baynu aadaynaa, laakiin umuu sheegin qorshaha uu sameeyey. Wuxuu sameeyey kiniisadii ay hooyadii iyo aabihii isku guursadeen ayuu wax walba sii diyaariyey si ay sanad guuradoodii soddomaad mar labaad isu guursadaan. Dadkani waxay sameeyaan hadday religious yihiin diinta masiixiga, kuwa sida maaragtay tooska u haysta, waxay sameeyaan waxyaaba la yidhaahdo renewing our vows, oo ah inay mar kale dib isu guursadaan, yaa dib haddana u cusboonaysiiyaan ballanqaadkoodii iyo guurkoodii iyo maaragtay qorshahoodii ay dib u cusboonaysiistaan religiously, diiniyan xagga diintooda. Marka aroos qaar baaba aroos hor la dhigtaa, wax walba ayuu sii bixiyey, wax walba ayuu sii diyaariyey. Habeenkii markay waddankii tageen, magaaladii ay galeen,
ee hotelkooda ay tageen ay seexdeen, wuxuu yidhi berito ballan baynu leenahay. siduu sii waday buu churchka geeyey. waxay moodaysay churchkan maaragtay in ay soo fiisad garaynayaan mise aroos dhan baaba diyaaraba. markiibaa iyadii lala cararay meekabkii heerkii loo sameeyey, toobkii hooyadii gashatay ayuu hore ugu sii qaaday, toobkiibay gashatay. aroos horle bay galeen, honeymoon horle, meel walbo qurux badan, wax walboy doonayeen inay wada sameeyaan ayay wada sameeyeen. magaaladoodii bay kusoo noqdeen, 7 wiig gudahood ayuu ku dhintay Jay. markii ay ka dhammaatay the grieving key maaragtay aaskii iyo wixii oo dhan dhammaysay, ay gurigii keligeed kusoo hadhay, ayuunba maalin walba waxba istiraahdaa meel ka qaad mise note baa ku dhegsan, sticky note sidan oo kale ah, sticky note sidan oo kale baa ku dhegsan. waxay istiraahda qaadba, hello my love, waa anigii, jacaylkaygii ay iska waran, waa anigii, xaaladaadu maanta waa sidee, I miss you, waan kuu xiisay, fadlan ha ooyin, ha tiiraanyoon, orodo badan bax, waxaan doonayaa inaan ku xusuusiyo, wax walbay jeclayd buu xusuusiyaa, orodo kafeegii aad jeclayd aad, ha ilaawin, haddana maalin kale nood kale heshaa, jacaylkaygii ay iska waran, sidee tahay, I miss you, I know I miss you, adiguna I know inaad ijeclayd oo ii xiistay, laakiin fadlan ha tiiraanyoon, don't be sad, jannadaynu ku kulmi doonaa, laakiin orodo bal meeshii aad jeclayd sidaa iyo sidaa ahayd, maanta halka aad, haddana maalin kale sidii muddo 6 bilood ayay marba note meel ka helaysay, marba note meel ka helaysay. sidii ay wada joogaan oo kaleyba noqotayba. Every day she looks forward to inay maantana meel cusub note ka hesho. Note-kii ugu dambeeyay markaa wuxuu ahaa note yara dheer oo uu kaga hadlayo inuu gurigii fully sii bixiyey. inuu 401kiisii cash gareeyey, lacagtiisii pensionka, oo dabadeetana gurigii uu sii bixiyey. lacag kale oo life insurance la yidhaahdo oo aanay ogeyn uu islahaa ku surprise gareyna uu u sheegay. dabadeetana wuxuu yidhi, orodo adduunka dhinac ka raac, noloshaada raaco, ha isku kay xilin anigu tegaye. waxaan doonayaa inaad farxdo, inaad qosasho, inaad meel walbo doonaysay nolosha aad tagto, shaqadana goor hore iskaga tag, noloshaada raaco. mar haddii aad financially independent tahay oo hadeer aanad waxba u baahnayn, gurigiina aan bixiyey. markaasay iska ooyday, she couldn't believe it, iska ooyday, iska muraar dilaacday. what a beautiful story, how thoughtful. you know, waxyaabahaan ku jecelahay aan aadka u appreciate gareeyo dadkan aan waddankan aan joogo. for example, haddii not everyone, laakiin dad badani waxay sameeyaan marka dee loo sheego inay bukaan, xanuunkooduna xanuun serious oo ay u badan tahay inaanay ka kicin uu noqdo, they put their affairs in order. waxay sameeyaan wax walba way sii dardaarmaan. haddii wax lagu leeyahay way iska sii bixiyaan. haddii ay meelo doonayaan inay fasax ku tagaan way aadaan. wax walbay doonayaan inay sameeyaan bay isku dayaan. haddii ay awoodi karaan inay haddeer sameeyaan, ilaa lacagtan qaadan maysida, you can't take it with you. haddii ay awoodi karaan bucket list wax la yidhaahday samaystaan, haddii ay awoodi karaan. meelihii ay doonayaan inay tagaan, dadkii ay doonayaan inay sasaamaxaan, dadkii ay doonayaan inay wax siiyaan, waxaasoo dhan bay hirgeliyaan. they put their affairs in order. dardaaran wixii ay doonayaan inay maaragtay, ciddii ay doonayaan inay maaragtay wax gaara siiyaan, wax walba detail. they put their affairs in order. waxyaabaha inaga xitaa diinta islaamku dardaaranku aad iyo aad buu wanaagsan, inaad mar kasta dardaaran iska qoran haysatid oo aad iska diyaar tahay. diiniyan waxaa lagu leeyahay ajar baaba kugu jira inaad mar walba diyaar iska tahay oo aad
xawlahaaga si kala diyaarsatay yaa waxaa haddii maanta tii lahay timaado qofkaasa waxaa igu lahaa laiga bixiyo maaragtay haddii aad doonaysa dee meel inaad tagto oo kale oo lagu yirahdo waad bugtaay oo kale dee inaad maaragtay aaddo meeshii aad jeclayd oo kale haddaad reerkaaga kaxaysanaysi haddaad keligaa tegaysidba haddii aaddad aad wax isu qabteen hadday jiraan waxyar kala tirsanayseen inaad ummadda aad tiraahdo aynu isa saamaxno iyo waxaasoo dhan waa lagama maarmaan anu waxaan garanayaa dad xataa ganacsiyo dad ay kula jireen aan la ogeyn ciddii ay kula jireen ganacsiga lama ogeyn ganacsiyo ay ku jireen waa la ogaa inay dad ganacsiyo kula jireen oo shuraako la yihiin dad laakiin dadkaasi cidday yihiin xataa magacooda lama oqoon yaa oo sidii ku dhintay labadii wiiga ugu dambeeyey qadhim la siiyeyba dee intay sakaraadayeenba ah waxba la weydiin karay marka waxa weeyaan it's so important inaynu waxeena sii inaynu iska sii diyaargarowno ilaa adduunkan yaa tigid baynu wada sidanaa kulligeen waxaynu sidanaa tigid one way tigid baynu sidanaa one way tigid yaa laakiin dheydkuna open yahay flexible ba dheydku waa open any time ayaad dhaqaaqi kartaa marka having our affairs in order ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilaahay na garasiiyo and what a beautiful story dad intaasoo dhan soo wada joogay oo haddana labadoodii isu tirsan lamaane dhab ah oo iyagii isu tirsan oo qofkaasi uu ka fikirayo bes haddii aniga waqtigaygii la gaadhay I don't want qofkaasi inuu struggle gareeyo ama uu dhibaatoodo ama uu maaragtay de cidhiid galo yaa markuu qofkii uu jeclaa waayey inaad qofka kale kasii fikirto what a beautiful story sheekadaasaan doonaya inaan idinla wadaago khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwii isjeclaada isu tirsanaada ay ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa nabadeena